waxa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiyo qarantoona. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta si rasmi ah u dhaariyay afar ka mid ah guddiga cusub ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta siyaasadda Soomaaliland. Afartan xubnood ee maanta xilalka loo dhaariyay ayaa kasoo gudbay golaha wakiilada kadib markii la ansixiyay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu hor dheeriyay afartaasi xubnood ah ayaa sheegay in aqlabiyadda guddigu ay dhammaystiran tahay loogana baahan yahay in ay gudagalaan hawsha u taalla. waana hadalladiisii ka mid ahaa. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle guddoomiyaha maxkamadda madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda soo dhawaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee kasoo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. 7 xubnood bay sida ogtahay guddoomiye ahaayeen, 4 baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, 3 way maqan yihiin, 7 hadday ahaayeenna 4 waa majority. Hawluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalmo bashqooda la qabto. sidaa darteed waa kaaga mahadaqna waqtigaaga qaaliga ah iyo hawlaha badan ee ku yaala. dhowaan ayay ahayd markii ay golaha wakiilada Soomaaliland ansixiyeen afar ka mid ah guddiga cusub ee diiwaangelinta ururada siyaasadda iyagoo qaarkoodna ku hadhaya kadib markii ay waayeen codadka kalsoonida.